halka waxaan isugu niminaa shucuurtayda maanta muujino dhammaantay waan ka simanay haddaan Soomaaliland nahay maasha Allah ma waan heesay maxaan heesay halkaasaan ka heesaya halkani waa beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxa ka socda maanta dabaaldeg iyo sidoo kale taageero lagu muujinayo xildhibaan David Williamson kaasoo golaha baarlamaanka Ingiriiska geeyay arinta qadiyadda Somaliland waxaana isugu yimi bulsho badan oo ka kala yimid magaalada Hargeysa iyo sidoo kale arday tiro badan mikrofoonka ayaa la dhaxmarnay waxaana weydiinay sababaha halkan isugu yimaadeen iyo sidoo kale dareenkooda waxaana yiraahdeen wallahi dareenkayga lama qiyaasi karo ma sha Allah aad baan ugu faraxsanahay anigoo ictiraafkayga sugaya oo leeyahay Soomaaliland ha noolaataan leeyahay aad buu dareenkaygu kacsay ma sha Allah lama qiyaasi karo lagu taageerayo qadiyadda Soomaaliland sidoo kale lagu taageerayo doodii dhawaan ka dhacday ay soo jeediyeen baarlamaanka waddanka Ingiriiska ay kaga hadlayeen qadiyadda Soomaaliland waa arkaysaan maanta caruur iyo ciroolaba in maanta Soomaaliland guud ahaan laga soo wada baxay iyadoo runtii qadiyadda la taageerayo ما شاء الله ونفرحسنا هاي ونوناكسنا هاي قول بانو ده رجيسنا إننا نقول هلو ده واتاسو ما أنت وحويان ده فرح ويان ونفرح عنا سومال لنا وحن كرجينا إلى هاي نقول نصيو وقعن قبته وإلى هاي ده اعتراف سيو ده سلاسة نفرجينا الحمد لله وحن سكون مدينة الصورة وين نجيو ضغط سومال لنا مدح بناني ده مركاوكم هتسيبانو لنا Soomaaliland ilaa cumrigeeda raajiyo guushay doonaysaa على رسول الله waxaan leeyahay Soomaaliland xorowday saxarkii baxyo samaatay horay u socoto hagaagtay guuliyo gobonimo hal mid baan ka oranayaa dawladda anjaarkana ma luubi ictiraafkeena ku fadhida waxaan leeyahay Soomaaliland way gooni goosatay wayna tagtay u qira gobonimada niyaani Soomaaliland noola farxadayda lama koobi karo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay waxaan ka socdaa dugsiga 26 Juun والله dareenkaygu aad buu faraxsay maanta waxaan ku qiyaasay ma garanayo maxaan ku yiraahdaa Soomaaliya ma doonayno Soomaalilandnimadeeda waxaan doonaynaa in lagu ictiraafo caalamku waxaan ku codsanaynaa ictiraaf gaar ah sideedana loo ictiraafo maanta waa maalin weyn oo shacabkii reer Hargeysa ay muujinayaan dareenkooda muwaadinimo waa maalin weyn oo ay dirayaan fariin weyn oo daaran laba qaybood mahad celinayaan xildhibaanada dawladda Ingiriiska ee ka dooday qadiyadda Somaliland iyo jawaab cad oo u dirayaan cid kasta oo maartay qaranka nagardaamada daba socota waxaanu leenahay boqortooyada Ingiriiska ay taariikh weyn bay naga dhaxaysaa oo ka soo bilaabmaysa 100 sano ka hor ku dhiirada inaad aqoonsataan noqdo wadankii ugu horeeyay ee jasiiradda qaniga ee Somaliland aqoonsiga siiya aad iyo aadna waxaan u salaamayaa TV-ga MMTV oo maanta isaguna maartay munaasabada qayb weyn ka qaadanaya timinteeda iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabadan ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan wadankooda iyo qarannimadooda shacbiga dhammaan Somaliland oo dhan baan ka salaamayaa waxaan leeyahay qadiyad maanta ciyaar maaha maadaama ilaahay nagu guuleeyay ilaahay idinkiisa aynu ilaahay ka baryayno in calankeena iyo dalkeena goosadkeena iyo nidaamkeena ay dawladaha reer galbeedku ay nagu taageereen waxaan ilaahay ka baryaynaa calan khayr qaba iyo ummad khayr qabta ilaahay ha inooga dhigo ummadda Soomaaliland waxaan leeyahay meel kasta joogaanba ha isku tirsadaan dhammaantood salaamu calaykum bismillaah Guulad Maxamed Aadan Guulad Cunaabi MMTV Hargeysa